malka ama khayrka wanaagsan in looga tago baqasho laga baqanayo istusnimada. Shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa qofka muslimka inuu ku dhaco laba arrin midkood, inuu ka yeelo amalkiisa amal saalixa taasoo ay weheliso istusnimo iyo maqismaqashin, taasoo aanu Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhixdiisa ugu gaariyo Ilaahay inuu ikhlaas aanu la iimanayn, iyo inuu ka yeelo qofkii inuu ka tago amalkan saalixa dhamaantii si uu dhaafiyo ajirkii amalka wanaagsan uu ku heli lahaa. Soo kuwaas waasiinay ku tashuushinay shaydaanku inuu daacad iyo wanaag ka tago sida inuu wax sadaqaysto si muuqata, isagoo ka baqanaya inuu ku dhaco firiya ama istusnimo. taasina waa madkhal weyn oo shaydaanku qofka muslimka uu soo gali karo, taasoo ay waajib tahay qofka muslimka inuu ka digtoonaado. qofka muslimka ah ee saadiqa niyadiisu dhab tahay uma aabayeelo waxa uu kala kulmay shaydaanka iyo wasaawista oo daacada ugama tago isagoo ka baqanaya inuu ka dhaco istusnimo. qalbiga saadiqa ah waa mid xasiloon ila amalkiisana waa mid usiman haday noqoto marka uu sirran u yahay iyo marka dadka ay muuqdaan labadaba. wala shakka waxaan ahayn in istusnimada ay tahay shirki, taasoo aan banaanayn qofka sameeya inuu sameeyo, aan u banaanayn qofka muuminkaana uma banaana iyo muuminatoona in wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku waajibiyay uu ga tago sida daacadka, sida dacwada dadka Ilaahay loogu yeero xalkiisa, dadka la amro macruufka iyo wanaagga, munkarka xumaantana looga nahayo, inuu qofku uga tago isagoo ka baqan istusnimo. taas waxay ka mid tahay dabinada shaydaanka, taasoo qofka uu ku dagayo ama uu ka halaabinayo inuu dacwadii dadka ugu yeero, wanaagina dadka u faro, xumaantiina uu ka reebo. waxaa la gudboon qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo dabinada shaydaanka iyo wasaawistiisa, inaanu dhankiisa aanu daymoon. bal waajib waxa weeye qofka muslimka inuu u nasteexiyo walaalihiisa haddii uu arko ama ay ka soo dhex muuqato wax dayacaya guditaanka waajibkii Ilaahay ama daycis ama tahaawun ay ku dhacayaan wixii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka xarimay. Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa og yahay qalbiga kasta gudihiisa waxa ku jira, haday noqoto ikhlaaska Ilaahay subhanahu wa ta'ala daraadi loo sameeyo, munasteexanta loo nasteexinaya adoomihiisa. nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, innamal a'maalu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته يصيبها وامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.